أبو بكر وأهليه هليه أي أسيمان يهين إذن صومالي ذويه هلالي هلالي أمتي قارسي أبو عيل تيري وغشوبة عطكو كاريبو كاريبو بلاكو بينغدا كاريبو كاريبو بلاكو بينغدا مانتا أبو بكر محمد شيري oo taagan sanata oo jaaraay anaga hore gaarsuulo yirti odayaasha cidaha u degan cidaha lahaayeen dhaqankii cidaha ka saayeen meeshan iyo luuqo isku dhex go'an nin walba joogo yuu u yirti arintii buu noo keenay waan la fagurnay waan aruurinay si walba waa u fiirinay waan gadgadinay waan si walba waa u dhignay si walba igaa u dhignay maxamed shide way dhaaf waasi abuu bakar maxamed shide waan qaadnay anaga hore gaarsay sanataana ku qaadnay ilaahay giisa uu qab wixii ka daba imaadana tol iyo ilaahay buu qab saasaa jirta walaad ogaatiin wixii naga maqan iyo wixii meel dheer naga joogaba ogaada abuu bakar maxamed shire inaan qaadnay ogaada ree ajaara ree masaraani ree luuqo ree qutiine ree hara ree faafi meel walba joogtaba ogaadeen meel joogaba samool meel joogaba kaleuga meel joogaba samool meel joogaba waa qaadnay ina maxamed shire saasaad ogaanatiin galab oo waqti badan aan qaadanna isla joogne odayaasha aaday u mahadsan yihiin mar idinka wada hadashin karno codsigana idinkeedsade oo ila qaadeen idinkoo horaan mar iyo mar labaadba isoo doorateen haddana inaad dhahdiin codsiga anii keena oo kursiga heerkaasi culus waan kugu qaadnay odayaasha way mahadsan yihiin marka insha allah shaqadii noo dhimanna waan ka tashan doonaa waan wada qaban doonaa aad iyo aad u mahadsantihiin